ودب اه اجرا انا مسموس عاوا كعدينا يا ام كوي حنت ابو في انتري دبكاني دبختي مسافتي ولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدن يا الإمر وين سود هذا معاشق أوفيشال بداون سا وحنكاربا شيرتا جمبريلكا يا لايكتا يسير بدو إله إدمو فيديو جنا ميل فوكس جارسيسي أوكي عاو ما حد يها يا برنامج أحي صبنا بيني هيا برنامج كي هرك أحي صبنا بيني هيا عاو أوكي وحربا دور أرمود وحساسي إنك كهلا عاو ما حد يبرت أنا جهرت waxa maanta lagu bartay ummad Soomaaliyeed lagu bartay heerka maanta aan taaganahay in soo gaarsiyay Ilaahay ka soo waa sheekadeen aan baxday kulli sheekadaas waxaan ugu magacdaray aniga duqan jacayl duqan noqday marka jacayl duqan mooy baan u magacdaray sheekadaas run ahaantii sababtaas meel badan baa uga soo hadlay laakiin aan ka hadlo mar walba arintaas inta u baahan laakiin insha Allah asiga laftirkeeda arinta laftirkeeda aan barnaamijka sameyn doonaa hadduu Ilaahay yahay laakiin arimaha arab caaw inaan ka hadlo waxa ay tahay dhowr qodob baraw inaan ka hadlo sidee waa ogtiin aniga inaan hadal badnayn meelaha ka soo hadlin laakiin marka qaar loo baahan yahay inaad ka hadasho dareenkaaga okay arin xasaasi arab caaw inaan ka hadlo saani hayaba aniga oo ku saabsan gabadha walaashay mas'uusi okay mas'uusi dadku waxay isweydiinayaan aftaax iyo isaga may kala hareen waxan brank miyaan waxaan ugu sameynayaan ba ma sidan ba horta waxaad ogaataan caaw oo xaqiiqo ah oo dhab ah oo jira inaan mas'uusi caaw ka cadeynaya ummad Soomaali oo cadeynaya in aan ayda kala harno wuu jiray inaan isjeclayn way jirtay inaan dhibaato badan soo marnay way jirtay inaan soo qiyaan oo soo dhaawacay dhibaatooyin badan laakiin maanta waxa naga laga bilaabo aniga ayda waan kala fatahaysanay waana kala dhimaanay okay waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo gabadha waa gabar walaashay ama gabar gayaankayga ah waa gabar aan guursan karo iyadana moogtahay ii banaan meelo badan laga guursan karo meel kan hadii maanta ay aad ugu guursan karo gabadha waa gabar walaashay ah inaan moogtahay waxyaabo khaldan ka hadlo marba laakiin wax xaqiiqo oo dhab oo jira baa raba ummada Soomaaliyeed inaan u cadeeyo okay mar badan horta gabadhaas waa u samray waxa ugu samray oo koowaad waxa ahayd maanta aan dhihi karo xiriirkeen inta ugu badan ee ugu samray waxa la dhihi karo waxa tahay shalay ayadoo la leeyahay gabadhan waa la qabaa oo dad badan ii imaadeen ama talkeeda ha ahaadaan ama asxaabteeda ha ahaadaan oo idhahayna oo gabadhii waa la guursaday marka aad markay ka tagtay oo weliba guurkaas uusan ahayn guur lagu qasbay oo ahaa guur iyadu ay ku qaracsan tahay say idin sheegtay bada xalay idin ku cadaysayba ridwaan istaqbeejkiisa ay u soo fariisatay guur iyadu raali ay ka tahay ay guursatay markii ay imaatay ee soo laabatay markaad ogaaday inay gabadha la qabana dee diintii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankiina aniga diintaintaa dhaqankii soomaaliyeed kaba sokow diintii islaam ee qabatay oo ay tiri qof la qabo yacni inaa waqti la qaadato dambi bay kugu tahay ka gaabso aan ka gaabsaday arrinta ugu weyn ugu samray horta arrintaasi ahayd haddana haddee jiir aan ku jiido waa gacmadaalis gabadhii waxaa ogaaday kadib markii aniga aan saddexda go'aan siinayay saddexda go'aan aan kala qaadanaynay shakiga i hayay wuxuu ahaa in gabadhii weli la qabo saan horey buu cadeeyay shakigii markay soo faristay tir aniga ilaa ima qabo wuu iga baxay meeshii baa shakigii iga baxay waxa igu dhalisay markay dhahday waan ku jeclahay waana ku jeclaan doona ilaa jacaylku qofka bini aadamka aad mar si dhab ah u jeclaado suuku ilow aad bay u adag tahay waan ku jeclahay waana ku jeclaan doona ninkaasaan u joogaa arrinta aniga soo faris inaan ka soo hadlo horta arrintaas ahayd okay hayo ordin wax walba si jiraan baan kugu sharaxayaa tartiib ha cararin okay arrinta iyadoo sidii ay tahay baa waxaa dhacday in haddana arrintii la isku keenay oo aniga ayda toos wada hadalnay oo heshiinay oo marar badan aan ka heshiinay boontiga meesha ku jira wuxuu yahay sacdiyo markii aniga soomaali badan ayna taageertay oo garab aan helnay oo maanta noqonay dad isku tirsan waxay u diiday inaan aniga ayda iskuursano su-aasha boontiga meesha yaalla wuxuu yahay maxay nolosheeda intaasoo dhin baba isoo martay oo ninkii ay sheegaysay ka soo carartay maxaa maanta iga hortaagan inay guursato qodobka meesha yaalla kaasa shalay waxay soo sheegtay markay hor fadhiday in ay aniga wax la'aan ihayso in dhalinyaronimo ihayso in moogtahay nolosheeda hadafka yacni ay ka lahayd aan taagnayn maanta wixii oo dhan waa laga soo gudbay maanta garab baan helay soomaalio dhan baan garab ka helnay haddaan ma shaqaysta ahaa markii hore ma shaqaysta isku filan baa noqday
نين وحان قضي أن دنتي سئي هوله س جار كأمر والبك دور بدأ أن دنتا خاص دنا هكلا أوكي محاد دي ما أنت إلي جواد أس عن على منو سبورسنو أو جرب نلقو سي سما لنا سلكين جعلات محاد دي ما أنت هو أنت مشي على تاسا تاسنا واقف البوينو سويدي وح مشي على أوكي تكلا أربع إنا كهلا وحي تهاي إن شاء الله تو كمان وحي يجع عرسي إن وحلقان باه سنتين أوكي هذي أنا ما أنت وحلقان إيه الصف أفك هذوك تعليه ما أنت أو ما أنت أنا حرير تعالى نبغى نقدر حيو إن هل قل يا هل فرش بانكودا صح كنا نلاش كودا يكرنا برينا وانكو برار كرنا إلهي بنوكتا إرزاق ديسا مرقفنا وقفنا نلاش وحس بكبلابا قفنا إسوغو نحن حاضو نلاش يسهوري أسيوتا قفنا الله ومن بلان قادم ولي إنو تاجر أهانا قفنا الله ومن بلان قادم ولي إنو فقير أهانا مركا نلاش وحا أي تهي وإن أد فهنتيد مهمة يقفك أد جعش هاي إنو كنتش علي هاي نلاش اللو ذا يكتكو أمين كرت النفط هذا بس وقفك لروحش een inta kasoo labada point ee horto meel baad iga haysan pointiga saddexaad waxa ay tahay gabadha waa gabar walaashay ah inaan arimaheeda si faafaq oo ka sii ahaado oo dhalaaceeyo oo mar walba is qabsanno ma jecel arintan inay halka ku dhamaato videogan aan kasoo hadlo inuu ahaado kii ugu dambeeyay inuu ahaado raba een waxa meesha taala waxay tahay hadaan aniga ayda dhaxda isfahan la'aan u imaaday oo aniga ayda aan isfahan weynay oo aniga ayda khilaaf dhaxdeena u imaaday ma aha intan meelaha intan soo fariisano inaan wax Allah wax xarna iska soo dhaxno ma aha inaan gabadha intan meel soo fariisto soo caayo ma aha gabadhaas inaan cirdigada baneesto ma aha gabadhaas inaan u xadgudbo iyadana saas oo kale waa in gabar walaashay aweey gabar aan abta u nahay weey gabar ina adeertay oo geeyigeega aweey in ay ifadaxaysato ceebaysato oo meelaha hadalka ka soo dhaxdo iyadan uma qurux badno labada qof daani carab isku dhawaysanaynaan wayna ka bogsadaan waana kuwada socon karnaa oo ku heshiin karnaa noloshaan waana ku waana ku kala tagi karnaa oo laba qof oo isjecel oo isguursatay oo reer isku la oo ilmadooda dhalay baa intay isguursadaan kala taga ceeb ma aha taas in la kala tago waxa meesha yaalla wuxuu yahay gabadhaas aniga oo jecel oo u baahan oo raba bay iga fogaatay calaa iyo taxal sheekadu hadda halkaas weeyaan anigana ma aha ninkii wax xumeeyay eh kii la xumeeyay ee shalay la xumeeyay baan ahaa maantana kii la xumeeyay ee laga tagay baan ahaa intaan guur ku balanay oo Soomaali una maanta garab kale noqotay oo qof walba uu nala soo hadlay uu yiri anaga gabadhaas hadii wax la'aan ku heysa anaga ku dhisayna gabadha guurso ninkii la dhahay maanta garabkii ah markaan helay pointiga ay u diiday in aan maanta guursado baa meesha ku jira asxaabay timir balaf ku jira laakiin ninkii ka saara baa cuna pointigaas ilaa la keenana wax hagaagayo ilaahay abuurtay ma jirto qofka bilaadanka jiid aan ku jiidan waa gacma daaris ba hore Soomaali u dhahay marka hadalka caawa hadal badan ma rabi inta yar inuu ka arab inaan ka hadlo waana ku dheeraaday barnaamijkan insha Allah uu si socon doona inkasta oo waqtiga uu xogaa nagu yar yahay barnaamijyo badan oo aad u xiiso geliyo oo aad iyo aad ah baan ii soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo mana ahaan doonto insha Allah taala nin kaada badan waa looga golbadaya marar badan baan u soo jabay marar badan baan u soo samray marar badan baan u soo dhaawac soo dareemay marar badan baan xanuun soo dareemay ma aha maalin walba inaad xanuunsatid maalin walba in lagu dhaawaco ma aha laakiin dhaawacaaga waa inaad dhayi kartaa waa inaad noloshaada hore u sii wadan kartaa waa in haddii aan maanta aan gabadhaas fahmi weyn haddii aan dhaho gabadhaas maanta uu sii waan fahmi weyn oo waan isjeclaan weyn inaan nolosheeda u baabiyo ma aha in aan nolosheeda u istaajiyo ma aha nolosheeda hadafkii aan ka leeyahay inaan gaaro weyn qof jecel aan jecelahay inaan helo weyn marka insha Allah taala bidda khair qaban ilaahay wiidiisanayna dhamaanteen guys waan salaamayaa waxa idin leeyahay video-gan meel fogaarsiya wasalaamu calaykum wa rahmatullahi taala